deegaanka degmaxayr ee degmada Shimbiraale ee gobolka Sanaaga waxaa lagu soo gabagabeeyay shir loogu magacdaray Liban oo beesha Nuux Yuusuf ee Maxamuud uga socday bariyihi ugu dambeeyay deegaankaasi shirkan oo muddo ka badan bil halkaasii ka socday ayaa gabagabadiisi oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka wax garadka uqaasha haweenka iyo sidoo kale haldoorka beeshaasi waxa gabagabadiisi laga soo saaray 8 qodob oo ka turjumaya muhiimadda nuxurka shirkaasi ugu horeyna qodobadii shirkaasi ka soo baxay waxa halkaasi ka akhriyay Axmed Saciid Jidible oo ka mid ah xubnaha shirka Liban ee beesha Nuux Yuusuf waxaan rabaa inaan idin akhrino qodobadii muxuu ahaay lagu soo qaatay shirka Liban koob qodobka ugu horeeya waxa lagu soo qaatay midnimo midnimada beesha ayaa qodobka ugu horeeya lagu soo qaatay qodobka labaad in beeshu xaq lagu leeyahay bixiso xaq ka maqan doonato in beeshu nabadgelyo kula noolaato beelaha mandaqada gaar ahaan kuwa deriska in la ilaaliyo deegaanka sida dirshidista dircharista iyo leenta ugaadha in dhulku yahay dhul ilaah lana kala sheegan waxa lagu heshiiyay in laga wada shaqeeyo horumarinta beesha sida si wada jira loo raadiyo xuquuqda dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee beeshu leedahay waxay beeshu baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ceelfeyn iyo agagaarkeeda waxay beeshu isla qaadatay in shuruucda iyo sharciyada beesha lagu saleeyo shariicada islaamka intaasi kadibna waxaa geestooda halkaasi ka hadlay isla markaasina taageeray qodobada shirkaasi ka soo baxay ee halkaasi laga akhriyay madax dhaqameedka wax garadka uqaasha waayeelka haldoorka iyo sidoo kale haweenka beeshaasi waxana hadalladoodii ka mid ahaa qodobadii halkana laga akhriyay waxaa ugu horeysay oo beesha tan ku heshiisay in la soo celiyo dhaqankii hore iyo midnimadii beesha in la soo celiyo oo la adkeeyo in shariicada islaamka sidii horeba ay u ahaan jirtay in laga dhigo beeska dhaqanka in lagu dhaqmo shirka Liban ee lagu qabtay degmaxayr ama dawoco qodobada ka soo baxay koow waa midnimo laba in la joojiyo dalka wixii xumaanaya wuxuusha deegaanka aan sharciyaysnayn wixii dalka xumaanaya in la joojiyo tuulo tuulo xadkeed aan lagu soo xadgudbi karin taasuna sharciga ku jirta siyaasad ma la shirkayagu wuxuu ku saabsanaa sidii horeba loo sheegay beeshu markay kala raagtay in la cusboonaysiiyo wadatashigii iyo wax wada qabadkii beeshu lahayd iyo walaalnimadii in la maaragtay la xoojiyo ayuu ku saabsanaa arrimaha shirka loo qabtay waxaa ka mid ah run ahaantii in deegaanada inagu xeeran ee madaqada ku xeeran inagu xeeran in nabadgelyo lagula wada noolaado arrinta ugu muhiimsan ee aanu ka hadlaynana waxa weeye in dhulka deegaameynta iyo dhirjarida labadaba laga joojiyo arintaas aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa dadka nala nool ee deriska ah ee beelaha walaalaha aanu ceelasha ka wada cabno baaqaas aanu u diraynaa munaasabadan aynu maanta isugu nimid waxa weeye xiritaankii shirkii Liban ee beesha Nuux Yuusuf ama Maxamuud oo socday muddo bil iyo ayaama ah ka soconayay degmaxayr ama dawoco sida dadka ay u yaqaanaan shirkaasu wuxuu ahaa shir dhaqan shir siyaasadeed mu ahayn shir dhaqan buu ahaa shir daneed buu ahaa shir lagaga wada tashanayay aayaha iyo nolosha iyo nadilba ku arrimaha beesha ayuu ahaa falilaa alxamdu si fiican buu ku soo gebagebeebay maantana waxa weeye munaasabadii xiritaanka ugu horeyn waxaan aad halkan ugaga mahadcelinayaa rabaa inaan uga faa'iideysto cid kasta oo gacan ka geysatay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa dhammaan beesha meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la fuliyo qodobada ka soo baxay shirka in loo fuliyo sidii ay u soo baxeen
سیدی لوا بهنا به لوگوی شیعی این ای بیش می دنیم دو مقدس تایل و تابتان تای نف ای مال مسکح ای مرق این ای بیش می تای ایا کسوا بحی و حکسوا بحیین لبحیو و حلال وحی حق لگولی های بیش وحی ایلا ذخاینا این ای بیش و دانتو روحشو ولی چوچی دیگان کن آدی آد با دیارن تاسیری سو تای قافو اونا هاکو تلاگیلین داد که کجا نعسده جواری دا قافو اونا هاکو تلاکسو تلاگیلین دخول آدال کن اما کی بسته اما کشید دو و هنوزه یه نرف یه مال وحی مانتا لقب برابو لیکی بابور کیسه یه داد کیسه لقو هرکو ودن که سگو چوایس دا اما لعکس دا اما دخول دویه وی هاکب سلام سه کم سوره های مانتوی سلسیه این ای خیر سقوی مادان کنه هشیه نبتدگلیو و حنولان های گام هانوس خب سرنای حدیث شیه نمغلیو یا حدیث سکای نمیغلیو وحی آنو نقوله دیار بانون های و آنوسین اینا وحی آنو وحکله آن های نا و کدومان اینا هر دای میدو تا های میدو هنولاتو هنولاتو همیدوگو سه میدوگی و آکا تکه وحی سو دمای دیده دیدار که بچوگی دعای منودی رینا داد کدگان که نگو سو دور کنی یا احکت دی اهرالی که من این حالا وگادو آخرین حس یادن تین ناس این حال که اسکون نمی این ایلهای این نهر جلیو این نه حقیق تو سید این چهل های آخر که آهن ایلهای نوگادو چرا تد بدل و درش لیهای و احکت را لیهای و سیدا و ریاسوس و شیعین که ودا هریره ها، اما فاجع، اما عشیمو، اما ریگ او حال اسلوگین، تان او حال وقت دیگه نسید و ریاسوس و شیعین، ورثه او حال اسلوگین یا لگو دقاقین. ایبان اینو یه های کی گوله است گوله، گول گر، گول کی گر، هدیه های قدرت سنا له حتما اساس الله دسمت الخير قبلا کن تان، بان این کار چینه یه هدیه های راه دو انشالله. تلک نیب هگاگو هشیس کدای. آدایه گینه یه هنگسته و کیمی عقایشی با فردا ایو وحی عد کرد تلادی عیریون تی من تی عداینا یه عبدالرحمن احمدی السرستار تیفی دیگان کدک مخیر اگوبل کسنگه